kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedkaasi shamsu maxamed yarow ayaa xafiiskeeda kulan kula qaadatay guddiga la socodka xaaladaha xanuunka korona oo ka kooban xildhibaano iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay xaaladda tallaalka COVID-19, sida ay bulshada u qaadanayaan, iyo meelaha hadda ay ka socdaan tallaalada. Waxaana warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga la socodka xaaladaha COVID-19 ee deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Marka uu soo idlaaday kulanka, waxaa warbaahinta la hadashay Shamsu Maxamed Yarow oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya. Waxaana ay sheegtay in la sii wadi doono dadaalada looga hortagayo xanuunka COVID-19 ee dunida halakeeyey. bismillaahi raxmaan raxiim. maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bisha Maaj 2020. waxaan shir la qaadanay guddiga caabuqa coronavirus oo u magacaabay madaxweyne cabdixasiis xasan maxamed lafta gareen, oo aan iska xog wareysanaynay maalmihii u dambeeyey coronavirus xaaladihiisi meeshay marayaan. alxamdu lilaah, guddiga uu ugu horeeyo guddoomiyaha guddiga wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wuxuu noo sheegay alxamdu lilaah in xawligii awal uu ku socday cudurka uusan waqtar xaadir ku soconin. alxamdu lilaah, wax badan oo laga roonaaday ilaah ma hadda iska leh. sidaas oo kale waxaa nala joogay guddoomiyaha degmada Bardaale oo isagana noo sheegay sidii maalmihii hore ahaa hadda inuu xoogaa gaabis uu jiro uu alxamdu lilaah wax badan uu alxamdu lilaah laga roonaaday. marka kulley maxay aheeto waxaan isfarayna waa in wixii hadda xoogaa marka cudurkii laga soo roonaaday oo xilli roobaadkii la galay dadkii waxay galeen inay rabadaankii isu diyaariyaan oo maxay aheetoole howlahooda qaaska ay qabsadaan. way fiican tahay in la isu diyaariyo rabadaanka oo qof walba shaqooyinkiisa uu haysto, laakiin xoogaa gaabisaa jirisaan dareemayno. waxaan u baaqayaa deegaanadan koonfur galbeed, ugu horreysa magaalada Baydhabo, degmooyinka la geeyey ayagoo dhan inay tallaalka ay qaataan, tallaalka in la wada qaato. cudurka ka hortagu leeyahay cudurkan ka hortagu leeyahay tallaalka juhdi iyo dadaal la soo geliyay ayuu noogu imaaday ee iskama imaanin. iib ma ahan maanta, ha la gata lama lahan, xageen ka soo gataa lama lahan. goob walbuu yaallaa oo magaalada daafaheeda, magaalada gudaheeda, meel walbuu yaallaa. waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. cumar guux, warbaahinta City, Jowhar.